dhammaan dhalinyarada la soo tababarayna waxaan leeyahay hambalyo dawladda walaalaheen reer Djibouti oo noo soo tababartayna waxaan uga mahad celinaynaa dadaalka walaalnimo ee mar walba la garab taagan yihiin ciidanka cusub oo la soo tababarayna waxaan leeyahay ku soo dhawaada dalkiina hooyo waxa idin sugaysa shaqo aad u culus laakiin shaqada ugu wanaagsan oo qofku u qabto dalkiisa taasoo ah difaaca dalkaada hooyo waxaan rajaynayaa inaad uga faa'iideyn doontaan waxa la idin soo baray shacabka Soomaaliyeed iyo dalkiina waxaan u mahad celinayaa wasiirka iyo taliyayaasha kuwa nala jooga iyo kuwa naga maqanba iyo dhammaan ciidamada xasilinta magaalada Muqdisho ama caasimadda waxa kale oo aad ugu mahad celinayaa shacabka Soomaaliyeed oo la shaqeeya ciidamada sugidda amniga oo runtii aad dulqaad u muujiyay waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed la shaqeynta ciidamada waxay qayb weyn ka tahay in nolosha magaalada wax laga bedelo laakiin waxaan idinkaga mahad celinayaa anigoo ku hadlaya magaca wasiirka iyo dhammaan taliyayaasha dulqaadka aad muujisaan fahamka aad muujisaan waan ogahay inay dhib tahay in waqtiyo badan aad ciidamada meelo badan ay ka shaqeeyaan aad iyaga caawisaan waan ogahay inay waqti qaadato meeshii la aadi jiray sababtoo in baaritaan badan baabuurta lagu sameeyo waxaan idin ballan qaadaynaa inaan si dardar gelin doono aan soo gaari doono haddii Ilaahay yiraahdo waqti aan loo baahnayn baaritaan badan marka amniga oo dhan uu soo hagaago inta laga gaarayo ciidamadu waxay ka shaqeeyaan inay badbaadiyaan nafta dadka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed dadaalkaas waxaan idinka codsanaynaa inaad u dulqaadataan kalena shaqeysaan ciidamada amniga sugana waxaan leenahay waa inaad dadka Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed si sharaf leh ula dhaqantaan inaad ixtiraamtaan guriyaha aad galeysaan waa inaad ogaataan inay yihiin guriyo dad walaalihiina meelaha aad taagantihiin dadka waayeelka hooyooyinka iyo carruurta waxaa la rabaa inaad si fiican ula dhaqantaan jidadka ka gudbisaan ciidanku waa astaantii qaranka fadlan muujiya astaantaas waa mahadsantihiin waa idin hambalyeynaya kulligiin wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh